cid isku daydana in oo ay ku adeegsado maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya waxaa waaye cidi isku dayda inay u adeegto waxay ila tahay in oo tallaabo laga qaadi doono oo layska celin doono maaragtay ciidanka xooga dalka waxa uu kala jabay abriil sanad ka hor kadib markii madaxweyne waqtigiisu dhammaaday laba sano uu ku darsaday muddokudhina kadibna ciidankii ay kala jabeen oo badbaado qaran ay soo baxdo dhibaatay ka dhacday bal ka warran arrintaas ciidamada waxaa kala jibiyey maxamed cabdulaahi farmaaja kala jibiyey bicaos ciidamada ma dhicin waayo maxay u kala jabayaan madaxweynihii hore xasan sheekh xilligiisa ciidanka lama jabin madaxweynihii kasii horreeyey mudana shariif sheekh axmed kalama jibin anaga ka shaqeynayay soo shaqeeyey amnigan kasoo shaqeynayay intaas marna ogama bixin gooni ogama bixin ma dhicin maxaa keena inay ciidanka ay kala jabaan waxaa keena waxaawa niyadiisa ayaa xun niyadiisa ayaa xun oo maaragtay ah xukun iyo maaragtay awood inuu wax ku raadiyo laakiin waxaa waaye awoodda saxda ah awoodda sharciga waaye awoodda saxda awoodda sharciga waaye haddii qofka uu sharciga uu wax ku wadi waayo waa la yska dhicinayaa maaragtay cid u joogeysa malaha ciidan oon wasiirkoodii ka amar qaadanaynin waxaan ognahay wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga inay wada shaqeynin wasiir gaashaandhiggan xafiis rajara uu ku xiran yahay taliyaha xooggan waxaa lagu hantaa in madaxtooyada uu ku xiran yahy madaxweyne hoos u tago marka ciidankii iyo taliyaashoodiiba haddii wasiir gaashaandhigga aysan la shaqeynin maxaa laga filan karaa ciidamada macnaha haddii aysan la shaqeynaynin damiirkooda waa inay la shaqeeyaan damiirkooda haddii oo qofka xitaa oo ay dhacdayba inay wasiirka gaashaandhigga amarkiisa diidaan soo ayagu damiir ma laha muxuu ahaa berito haddii wax tallaabo qalad ay sameeyaan ayagaa loo ciqaabaya ayagaa loo qabanaya ayagaa loo maxkamadaynayaa waxaanse aan u sheegayaa ciidamada qalabka sido ciidamo oo waxay ila aniga sida aan qiyaasayo waxaa waaye saraakiisha aan aniga aan ka mid ahay iyo dad fara badan dad badan oo fiican oo niyad wanaagsanaa ku jiro ciidankana doctrinkiisaad moodaa inuu qalday doctrinka waxaa la dhahaa alcaqiida alcaskariya waxaad moodaa ciidamada waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan gaar ahaan milatariga xuduudaha inay ilaaliyaan beriga iyo badda in cadowga khaarijiga ay la dagaalamaan in cadowga al-shabaab ay la dagaalamaan ma aha in ciidanka doctrinka laga qalda ma aha meesha oo sarta ay ka qurantay waa halkan waxaa weeye ciidanka soomaaliyeed dadkii oo tababarada u dirayaan ka mid ah aniga saraakiishii diraysa ciidamada waxaa lagu brogaraamiyey inay la dagaalamaan cadowga khaarijiga ay la dagaalamaan inay dadka xuduudaha inay ilaaliyaan maya inay macnaha ay ku milmaan siyaasadda looma diyaarin macnaha hadda sida muuqato waxaad moodaa in ciidan nin taliyaal ciidan ama saraakiil in wasiirkooda aysan amar ka qaadan macnaheedu waxaa waaye in caqiidadii ciidanka in la bedelay waayo macnaha waan aasaaska waxaa waaye qofka marka la dhisaayo leanna waxaa waaye ciidamada 75% waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa askariga waa moral 25 ayaa waxay tahay materialska uu haysto macnaha askariga waa in oo yaqaanaa waxa u dagaalamayo waxa u dhimanaayo dishibiliin kala dambeynta ilaalinta dastuurka ilaalinta shacabka ilaalinta hantida qaranka ilaalinta hantida gaarka ah dadweynaha ilaalinta ardayda iskuulka u kala hayso subaxigii oo aadayso oo maxaa ahay ilmaha yararka caruurta dadka maatida ah waxaasa lagu talagalay inay ciidan ka shaqeeyaan maana inay ka shaqeeyaan oo ciidanka wasiirkaada amarha ka qaadan aniga igu soo daba fayl anaa waxaas ku siinayo anaa darajo ku siinayo hadda waxaan maqlaynaa in laleeyahay darajaa ku siinaya darajada waxay noqotay isqarxintimiya oo macnaha shabaabka dadka waxay ku xiraan miinooyin si ay isu qarxiyaan marka waxaad moodaa in hadda oo dadka lagu xiraayo garaado si isku qarxiyo qofka isu qarxiyo qofka si loogu adeegto ma aha sidaas ma aha garaadadaha waxaa loogu talagalay oo lagu siinayaa oo loogu talagalay inaad ugu adeegto shacabka iyo dowladda waxaan ognahay iyadoo dad khabiiro ah iyo dad saraakiil waaweyn ay joogaan dalkan in dhalinyaro la dalacsiinayo oo xataa markii caalamka oo kale ay ka qayb galayaan meelaha qaar lagu casuumay ay la yaabayaan wiilkan yar ee darajad intaas leeg wato bal dowladda 5 sano jirto bal darajooyinkay bixisay dhalinyaradaysiisa bal ka war xilli loo baahnaa maheed
waa arin uguba horta arintan dowladda aanan ku aragnay in dadka qofka sargaar marka laga dhigaayo qofka xiddo qaato horta kuwa inuu kuliyad gala waayo kuliyad xarbiya kuliyad inuu gala waayo oo haddii general uu noqonayo waa inuu academic kuliyad inuu qaato waxaa la rabaa course advanced iyo course strategic level inuu qaato la rabaa ama askari ama amni ama boliis do boliis yahayna course wuxuu qaadanaya istraatiijiyada oo booliiska hadduu amni yahayna sidoo kale hadduu mukhaabaraad yahayna inuu maarat qaato laakiin waxaad moodaa tii in arintan arin waxaa waaye oo lagu burburinayo ciidamada qalabka sida waaye la-anna maaldhexas waxaa aada uga hadlay warka inaad dhegeysataa umalaynaya general in na qarsho si fiican uga hadlay arintaas u sharxay yacni ciidamada dhallinyarada in mustaqbalkooda la baabi'inayo la-anna general ma xaaja sahla wax sahlan maaha general general maxa uu yahay general waa in qof wax kasta ka jawaabayo waa macnaheeda general marka lagu yihaahdo waa inaad wax walba ka jawaabi kartid waayo waa inaad wax kasta taqaano waa inaad luqadaha taqaano waa inaad taqaano muxuu ahaa howlgelinta ciidamada muuqa quruxda lamar waxaan idhi mudan qalanjo style ya malyuun iyo kunka mudanihii imi xunkaan jira maqaraha mahsan iyo midkan wax ogaynow dantu waa mahuraane mudan qalanjo style aan micneeyey iga koobi mugaad sheegta mudan qalanjo style maan kaa iga doomay mudan qalanjo style dhar weeye mug leh nadarkiisuna muuqdo minad inantii xirataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda quruux baadaaniday argabertaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaan qalanjo style mudan weeye mudan mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen dharka ciidda sanadkan ee mudan qalanjo style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan mudan qalanjo style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah xijaab nuur calaa nuur ah boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada weliba wuu ifayaa dharka mudan qalanjo style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar ama ugu hagaag cadceed guruub ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda